dadka baraka ayaa sheegay degmada kamka falfalsiye ee magaalada burca ayaa maanta cabasho ka muujiyay xaaladda bilaadnimo ay ku sugan yihiin iyagoo eedeymay u soo jeediyay mas-uuliyiinta degmada burca iyo maamulka gobolka togdheer oo ay sheegeen inay ka hor istaageen hay'adihii deeq bixiyaasha ee caawin jiray waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan weeyaan halka taarka dabadiisa oo hataarka dabadiisa oo barakacayaasha jooga reer miyiga ah adhigu kaga madhay maahay taddaan la idankeedale muddada dheer joogay cid danaysay oo dowladda soomaalilan oo u tiri aanay jirin haddii baadh yar u baxana baadhkaa laga qabsanayo ayaan iyo laba ay arin meel uga baxo laga qabsanayo ayaanu nahay madaxweyne muuse cabdi biixi waxaanu uga baahannaho baaq uga geysanaynaa baaq gurmale waxaanu ugu geysanaynaa waxaanu nahay dadkii u cereeyey waxaanu nahay dadkii ku xaroobay siti balaas waxaanu nahay dadkii kun iyo siddeeda boqol ahaa waxaanu nahay dadkii layidhi barabariska laydiin qaybinayaaye ku soo rida waxaanu nahay dadkii bari iyo bagaxu ka kala cakacay waxaanu nahay dadkii qof walba halkii markii uu ruuxmadda iyo risqa haystay xoolihiisa haystay uu ka qaatay warqadii dawaangelista tegay waxaanu nahay dadkii baradii kusoo noqday waxaanu nahay dadka aan loogu iman waxaanu nahay dadka aan la danayn waxaanu nahay dadka ay madaxda burco joogtaa korka ka haysato ee ay baarka u baxda ka qabsato siiba madaxda burco joogta barasaabka hadeer u wareegay intuu haystay nama danayn waxaanu u tagnay tiraba afar goor ama sashan goor halkii nagama u qaadin annagoo sidaanu maanta u midafxunnahay u midafxun ayaanu u tagnay waxaa noogu xiga ina muraad maxamed muraad ayaa noogu xiga hay-addii noo timaadaba wuu naga qabsadaa tii noo timaadaba kaadharkuu ka qaataa tii noo timaadaba ama shan bool ama boqol buu naga badaa ama lixdan buu naga badaa wax allaale wuxuu naga siiyaa ma jirto haddeer markii la yidhi dibidejin muddo dheer waxaa lanagu xirayay madaxweynuhu wuxuu yidhi dibidejintu ha qabato dibidejintu ha u tagto waa dibidejintu wayna aragtay waanu u tagnay wax waynaga qortay way noo xeraysay way noo halgantay saaka markii ay noo iman lahayd iyo maanta markii ay noo iman lahayd wuu naga qabsaday hay-adaha wuxuu yidhi ma tegi kartaan maya kuxula xirta dad aree burco oo dhiic weyn oo uwa buugga iyo qalinka kula hadayo dadka maatada ama saakiinta waxa ay haystaan ee loogu tubaruuci lahaa ayuu maalin walba wuxuu yidhahdaa kuwaasu wax maxaad yaqaanaan oo kuhaysat weligood baxoobaan raaci jiray buug iyo qalin ma yaqaanaane idinkasaa buug iyo qalin ma taqaanaan saxda haddaba kuwa kukaca kuwa kasaara meesha kuwa eriya waan cabanne cabasho dheer baan cabanne waraaqdeeda waxaa laga soo saxiixay hargeysa waxaana la yidhi waxaa idin soo saxiixay ninka la yidhaahda muuse biixi cabdi xildhiid haddii nala yidhina wax allaala wax noogula qabtay ma jirto maalinta ay noo timid guddida dibudejinta ee sharafta leh ay yidhaahdeen barakacayaasha baahan ee islaamka ee masaakiinta ee aan buugga wax ku xadin ee qalinka wax ku xadin oo maatidooda hor u yaqiinay ee kan karsan waa kan karsanayo haweenkaa u karinayo waxay isu qabteen markii la yidhina wuxuu yidhi u qaban maayaan wakaasoo hay-addii saaka noo joogtay ee barakacayaasha loo saxiixay asagaa ka qabsaday waa ku dirayaa madaxweynaheega jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaan leeyahay waxaan ka mid nahay dadka danyarta ee xooluhu ka bixinaya la taarka afkiisa waxaana haysta barasaab iyo maayiraan waxba u qabanayn in masaakiinta halkaaad ka aragtaan waxaanu leenahay maalin kasta waxaana la yidhahdaa waxbaa laydiin qabanayaa dibu jooga dibu jooga lanama kala dirin waxna lanooma qaban maayirku been buu kun jeer noo sheegay barasaab ma aragno nooma yimaado maayirkuna maalin buu noo yimi wuxuu naga qaaday qoraal waxaanu wadanaa caruurta ira aragtaan waxaanu nahay maatada waxaanu nahay dadkaa danyartaa jilicsan ee xoolahoodii abaartu ay ka saartay waxa weeye annagoo waxaan kugu wadi waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha muuse biixi xildhiid ayaanu u cabanaynaa kii aanu soo saaray ee aanu codaynay ee nala ballamay ee codaynta aanu siinay ee aanu u gurmanay annagoo gaajoonayna oo u jiifna beerka oo maxay ahaytay laba saddex saddex gaadi aanu ku kala wareegnay aanu meeshii uga soo codaynay aanu maxay ahaytay markii hore ka qaadanay waraaqaha aanu uga soo codaynay maantana ayaanu u cabanaynaa kaawow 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 baan afku leeb leahaa kaawow kaawow baan afku leeb lahaa ninkeed naga doono abid gaajo ku waaro ubadkaa dhunkano ubadkaa dhunkano abid gaajo ku waaro ridaa ma dhasho cabdiwaasa maxamed jaamac telefishinka caalamiga ariel t v burco